صندوق horumarinta dhalinyarada Soomaaliland ayaa soo qaban qaabiyay kulanka wadatashiga diyaarinta istaraatiijiyadda 5 sano ee صندوق horumarinta dhalinyarada. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo saraakiilka socday wasaaradaha iyo hay'adaha dalka qaarkood. Kulankaasi ayaa lagu lafaguray ahmiyadda istaraatiijiyadda iyo qorshaha 5 sano ee soo socda ee ugu shaqayn doona صندوق horumarinta dhalinyarada Soomaaliland. Waxaana kulankaasi ka warbixiyay agaasimaha صندوق horumarinta dhalinyarada qaranka Soomaaliland mudane Khadir Ibrahim Maxamed waxaanu yiri waxaan maanta halkan isku nimid oo صندوق horumarinta dhalinyarada soo diyaariyay strategy ama strategic balance oo صندوق ku shaqayn lahaa muddada 5 sano ee soo socda hadii Alla idmo iyadoo laga duulayo waxa qorshaha qaranka oo isaguna hadda gacanta lagu hayo oo halkan iyagana aan aad ugu mahadnaqayno muxuu ahaa khubaro ka socota wasaaradda qorsheynta oo hawsha gacanta ku haysa imika inay halkan ugu la sugan yihiin oo si qorshaha anaguna aan wadno ay wax uga geystaan naguna hagaan oo nagu ilaaliyaan qorshaha qaranka wax weynu dalku yeelanayo inta kulankeenu haddii la idmo uu daaran yahay waayinta kulanku wuxuu qaadan doonaa muddo 2 cisha oo laba qaybood ama laba group oo kala duwana maanta halka waxay markaa aynu ku joognaa oo inagu la sugan hay'adaha kala duwan ee horumarinta dhalinyarada ka shaqeeya haday yihiin hay'ada maxalliga iyo kuwa wadaniga iyo hay'adaha dawladda ee khuseeya wasaaradda sida wasaaradda qorsheynta wasaaradda waxbarashada muxuu ahaa in arrimaha bulshada qoyska iyo wasaaradda ciyaaraha marka waxaanu kulli halkan u joognaa in maanta hawshaas ku saabsan ama eriyooyinkaas maanta la ino soo bandhig doono in aynu wixii tala iyo tusaale iyo aqoon iyo khibradba in aynu hadeer ila ka geysano waxa iyaguna beriteenu ugu xigi doonaa in hay'adaha maaliyadda ee baananka iyo financial institutions kale iyaguna ku lug tale wax arrimaha maalgelinta wax weyn xagga dhalinyarada oo markaa isna inoo qabsoomidino berita hadii la raaxdo waxaan markaa in aan xoojin lahaawun in mas'uuliyiinta halkan fadhida ee ka kala socda hay'adaha kala duwan ee dawliga ah iyo kuwa aan wax weyn dawliga ahaynba waxaan iska rajaynaynaa markaas si la xajacla ku jirto in hawsha aad wixii aqoontiina iyo kartidiina iyo khibradiina aad ka geysan doontaan qorshahan oo kulli muhiima oo bulshada qayb weyn oo ka mid ah taabanaysa horumarkoogii iyo waxqabadkoogii marka kulli waxaan in aad u taakiidin lahaawun in saacadaha kooban inu joogno in aad inputiskii muhiimka ahaa aad halkaa kala tagtaan waxaan anaguna ballan qaadaynaa wixii aad halkaa gelisaan inaan sida ugu fiican ee suurtagala aanu u soo turjuno oo dabeetana aanu waxa weyn u gelino qorshaha waxa uun mas-uuliyiinta kale ee hawsha gacanta ku haysana waxaan markaa aan ku dardaar lahaan in iyagu wixii input ah ee ka yimaada participants-ki iyo muxuu ka soo qayb galayaasha in ay sida ugu habboon aanu u weelayno